kulanti wacan saaxiibyaal halkan waa dhanka wararka ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya qodobada hadina hayno waxaa kamid ah xilibaano mooshin ka keenay Muqtar Robow dawladda oo shaacisay tirada dadka ku dhintay hoteelka Hayaad Xasan Sheekh oo dalka safarka ah kadib weerarkii lagu hoobtay ee ka dhacay Muqdisho iyo damul jadeed oo ceeb fashil weyn dhexda ka taagan qodobadaas iyo kuwa kale ayaan saaxiibyaal eegayna balse markii hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka daawateen oo dhameystiran aynu ku horeynay xilibaano ayaa mooshin ka keenay Muqtar Robow Cali Abu Mansur xubno ka tirsan xilibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay in mooshin ay ka diyaariyeen wasiirka waqafta arrimaha diinta ee dawladda Soomaaliya Sheikh Muqtar Robow Cali Abu Mansur xilibaanadan ayaa la sheegay in si weyn u dhibsadeen in Muqtar Robow oo hore uga mid ahaa Al-Shabaab laga dhigo wasiir taasoo ay sheegeen nidaamkii dawladnimada ee Soomaaliya wax weyn iska bedeleen isla markaana dadka soo dhameeyay maanta lagu abaalmarinayo xilal muhiim ah Cabdixaan Shakur Warsame oo isaga ka hor hadlayay baarlamaanka ayaa sheegay in dad shacabka Soomaaliyeed dhibaateeyay maanta lagu abaalmariyay xilal dawladeed isagoo markaas ku dhiga hadlayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre oo xil wasiir u magacaabay Sheikh Muqtar Robow Cali Abu Mansur sidoo kale Cabdiraxmaan ayaa hoggaaminaya xilibanada mooshinka ka keenay wasiir Mansur taasoo la sheegay in si weyn ugu dhagan yahay Cabdiraxmaan in uu Mansur uu noqdo wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya xilibanadan oo tir ahaan aad u badan ayaa la sheegay in hadda ay diyaariyeen mooshinka xalka qaadista ah ee Robow isla markaana ay doonayaan in baarlamaanka la horgeeyo waxaa la sheegay in aadmudo uu qaabilay isla markaana kulanka ugu horeeya xilibanada golaha shacabka lagu hor aqrin doono mooshinka xilka loo qaadiyo Muqtar Robow Cali Abu Mansur xaaladda ayaa hadda isbedelaysa waxaana damul jadeed markana ku soo fatahmaya wabi kale oo siyaasadeed oo Cabdiraxmaan hor kacayo taasoo mar kale halis leeyahay Cabdiraxmaan wuxuu ku laabanayaa dhabihiisii mucaaradnimo maadaama ay isku dhaceen kooxda damul jadeed isagana markan uu qorsheynayo inuu iclaamiyo dagaal siyaasadeed uu ku qaadayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa haddii arrintan ay suuro gasho oo mooshinkan la hirgeliyo waxa uu noqonayaa mid si weyn u saameyn kara Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa waxaana Muqtar Robow ka dhigi kartaa in mar kale uu ku laabto xabsiga sida ka falanqeeyay arrimaha siyaasadda ay qabaan hore siyaasiyiin badan ayaa ugu dhaleeyay dawladda federaalka Soomaaliya in dad dambiye kala duwan dalkan ka soo galay xil loo dhiibo haddana arrintan waxay muujinaysaa inuu sii xoogaysanayo xilibanada naceebka faraha badan u qaaday Sheikh Muqtar Robow Cali Abu Mansur oo si weyn uga soo horjeeda in Muqtar Robow uu noqdo wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo Mansur oo hore u ahaa hoggaamiyaha xigeenkii Al-Shabaab ayaa maanta wasiir ka tirsan dawladda federaalka waxaana la leeyahay waxa ay saameyn ku yeelan kartaa Mansur inuu xilka sii hayo maadaama inta badan xilibanada ay diidan yihiin dhinaca kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ayaa ka hadlay xubinimada baarlamaanka Soomaaliya ee maanta loo dhaariyay iyo waxa xigi doona ee shaqo ahaan waxa uu yiri Allaah ayaa mahad leh waxaan maanta soo gutay dhaarta xilibaadnimo ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya aniga oo fulinaya qodobka 64aad ee dastuurka ku milgaarka ah ee dalka waxaan garowsanahay in xubinimadan joogtada ah ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay tahay mas'uuliyad qaran oo mudan inaan kaga shaqeeyo danta dalka dadka iyo diinta fursado wanaagsan ah ugu abuuro ummadka Soomaaliyeed ayuu yiri gudoonka iyo xilibaanada golaha shacabka waxaan ugu mahadcelinayaa soo dhaweynta wanaagsan aniga oo alle ka rajaynayaa inuu dalkeenna ka yeelo barwaaqo iyo nabad waarta uu yiri madaxweyne Axmed Cabdullaahi Farmaajo oo ka hor maantaan dhaarin dagaal siyaasadeed iyo mid la diidan yahay ay ku qaadeen Cabdiraxmaan iyo xubno kale oo damul jadeed ah balse ugu dambeyn qorshahaas uu fashilmay dhinaca kale tirada dadka ku dhintay hoteelka Hayaad ee Muqdisho ayaa la shaaciyay iyadoo qasaaruhu uu yahay mid aad u badan wasiirka caafimaadka ee dawladda federaalka Soomaaliya Dr. Cali Xaaji ayaa shaaciyay tirada dhimasho iyo dhaawac ee ka dhashay weerarkii ay kooxda Al-Shabaab ka fulisay hoteelka Hayaad ee gudaha magaalada Muqdisho wasiirka oo tagay isbitaalada la geeyay dadka waxyeelada ka soo gaartay weerarkaas ayaa sheegay in inta la xaqiijiyay 20 qof oo ay ku geeriyoodeen weerarka halka 117 kalena ay ku dhaawacmeen wuxuu sheegay in xogtana ay wasaaradda caafimaadka ka soo xaqiijisay isbitaalada ku yaalla Muqdisho balse ay jiri karaan meedad ay aasteen heladooda kuwaas oo aan lageyn isbitaalada wasiirka caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan
wuxuu sheegay in 15 kamid ah 712 qofood oo dhaawacooda culus yahay isla markaana wasaaradda caafimaadka ay iska xilsaari doonto waxa qabashada dadkaasi dhaawacyada qaba. Taliyaha booliska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa sheegay in muddadii uu socday weerarka la shaabay ku qaaday hoteelka Hayaad hay'adaha amniga ay xoogga saareen badbaadintii badqabka muwaadiniin goobta ku sugnayd. Taliyaha ayaa sheegay in ay ku guuleysteen badbaadinta dad badan oo 106 qof oo kor u dhaafaya oo ay ka mid yihiin caruur iyo haween. Xijaar waxa uu ku eedeeyay alshaab inay laayeen dad badnaa caruur iyo haween. Taliyuhu wuxuu sheegay qasaraha dadka rayidka ah inuu dhacay saacaddii hore ee weerarka. Wuxuu xaqiijiyay in askar naftooda ku waayeen iyagoo badbaadinaya dadka shacabka ah, balse taliyuhu ma sheegin tirada askarta ah ee geeriyootay. Weli shaki weyn ayaa laga muujinayaa qaabka fudud ee alshaab ay ku galeen hoteelka iyo in muddo intaasi la'eg ay ka dhex dagaalamaan gudaha hoteelka Hayaad ah ee magaalada Muqdisho. Sida hadda u muuqatana, waxaa arrintan si weyn ugu fashilmay xasan sheekh iyo dowladdiisa inay noqdaan in ay ka hortagi waayeen weerarka iyo in uu daba dheeraaday oo uu qaatay saacado badan, qasaaruhuna intaas uu ka sii batay. Dhinaca kale, xasan sheekh maxamuud ayaa dalka safar ka ah kadib weerarkii lagu hoobtay ee ka dhacay Muqdisho oo ilaa iyo hadda uusan ka hadlin ama wax wara uusan ka soo saarin. Arrintan oo la fasirtay inay tahay in xasan sheekh maxamuud uu iska indhatiriyo arrimaha gudaha diraddan uu saarayo siyaasadda arrimaha dibadda. Sida ay inoo xaqiijiyeen ilo muhiim ah oo ka tirsan madaxtooyada, waxaa safar madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu dhowaan ku tegi doonaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Safarkan ayaa qayb ka ah mid uu wadamada galaangalka ku leh arrimaha Soomaaliya uu madaxweyne xasan maxamuud tegayay muddooyinkii lasoo dhaafay. Inkastoo Addis Ababa uusan tegin, madaxtooyada Soomaaliya ilo ku dhow waxay inoo sheegeen in laba safar ee ugu horreysa madaxweyne Sheekh Maxamuud mid ka mid ah ku tagayo dalka Itoobiya. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa soo dhaweyn u sameyn doona madaxweynaha Soomaaliya kadib socdaalkiisa Addis Ababa uu ku wajahan yahay toddobaadyada soo aadan. Xiisad iyo xurguf hoose ayaa jirta xukuumadaha Muqdisho iyo Addis Ababa u dhaceysa marka loo eego arrinta Masar iyo Soomaaliya kulankii bishii hore ee Juulaay Qaahira ku dhex maray xasan sheekh maxamuud iyo sidoo kale cabdi saaxal siisi kaas oo soomaaliya ku fargelisay arrinta biyaha wabiga nile blue oo itoobiya biyaxireen ay ka samaysanayso. Macadda socdaalka xasan sheekh maxamuud ee addis ababa iyo waxa isbeddel ka iman doona, waxaana socdaalka itoobiya laga yaabaa in uu ka soo hormaro safar uu madaxweynaha soomaaliya ku tegi doono magaalada dooxa ee caasimadda waddanka qatar ama addis ababa midkood iyo ku hormari doona sida wareedkana la hadlay dhanka wararka ah inuu xaqiijiyeen. La arki doonaa xasan maxamuud iyo addis ababa waxa uu kala soo kulmo. Ugu dambeyntiina damuudiyada ayaa ceeb iyo fashil weyn dhexda kaga jirta xilli ku fashilmeen xaqiijinta ammaanka Muqdisho iyo guud ahaan dalkan Soomaaliya. Waxaana hadda isbeddelka ciidamada ka soo kowa xasan maxamuud lagu dhaleeceeyay inuu ka jiiftay xal u helista ammaanka magaalada Muqdisho iyo in dadka Soomaaliyeed adeegooda uu hoos u dhacay. Guud ahaan saaxiibyaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.